بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. لما وسلام يا بشر الصوماليات مروا يمضن يا الميلا كسجنتين بقى سلام قالية سلام تسلام كان كسلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعد سلام جنتلمان mid nima qaran wadaniga Soomaaliyeed wadaniga reer burco tabaan waa waxan akhbaareed ka soo gudbin doona dhamaantiin bay soo dhawaada internetka ee salaantay wadno salaamaya dhamaantiin ba rag iyo dumar ba wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh tabaan inta badan dadku waxay ugu aanantaan dadka mooda salaanti dhamaantiin ba si guud baan idin wada salaamaya meel ay ku sugan tiin ba waayo tabaan mooda arko inta badan deewaan wada arki karin ba een salaantiin laakiin se salaam gubid soo dhawaada walaalayaal aan waxaan ka hadli doonaa arrimo ku saabsan al-shadaadin al-shabaab anigu al-shadaadin baan aqaanaa oo gabal baa sudumay iyagii ciidda taageertaba sidoo kale waxaan ka hadli doonaa oo aan cadeymanay idinka hayaa insha Allah ta'ala nimanka la baxay amaan u bixiyay dhagar qabayaasha wali dheefta raba ee iyaguna horta intaanan iyaga u gudbinba kow anu hadaan cadsanahay warwaanka xabsiga qabyaaladda dambe waraan ka soo booday Cabdiwahaab xabsiga qabyaaladda dhamaantiin ka soo wada booda iga raali ahaa walaal xabsiga qabyaaladdana niman baa furayaashooda ayaa waa niman siyaasiyiin oo Soomaaliyeed oo iyagu ku shaqeysta ayaa furayaasha haya tabaan xabsiga qabyaaladdu waxa weeyaan waa qof qowaan reerkooda mooyee wax kalaba dabcan aan aqli kale lahayn kaasa xabsiga qabyaaladda ku jira qofka bilaadankan wax fiican inuu baaxad weynaado intaas waa araarteeda dabcan araaruhu way furabadeen waxa kaloo dabcan aad igu maagtaan New York noo soo dadajii tabaan anagu san horeba idin ku sheegay deemayhi TV iyo ama wariye professional laakiin wax xaqiiqo ah runo balka dadka uga sheega dalkaygana waan jecelay ka geesna waan ka hadla kama hadlo anagu iskuma koobo burco qura kama hadlo Hargeys qura kama hadlo Muqdisho kama hadlo qura waxba aniga leh waxaan ka hadlayaa Puntland wixii kharade ka dhacaya uu sameeyay Cabdiwaligaas iyo groupkaasuba kuwan Hargeysa iste mafiyada waxay sameeyaan oo dhan waan ka hadlayaa waxaan ka hadlayaa cadaado kismaayaan ka hadlayaa baydhabaan ka hadlayaa ciidaniga malaha intuba waa dhulkii Soomaalida haddii idinku qofka xabsiga qabyaaladda ku jiro aad u taqaanid in group gaar laga hadlo anigu waxba weysmiin dawladdeena waan taageerayaa markasta waan babar taaganahay dawlad kasto timaadana waan taageerayaa ninkasto calanka buluuga istaana aniga kaas adantayda wada cadawgeygana waan aqaanaa cadawgeygana la sheegmay cadawgeygu waa siyaasiga cunsuriga siyaasiga danaystaha dib u socodka weeyaan waa kuwii soo hortaagan wali ee dalkiga baabiyay aadan cabdi aad baan ku salaamayaa marka deeyii dulqaad tabaan waxaan kaloo xarayta walaalayaal seen la wada soconiiba life baan soo galay barnaamij baan ka hadlay anoo ka hadlayaa laga tuuray run baan idin sheegay walaalayaal dagaalku iska farabadan yahay idinkuna tabaan Soomaaliyeey tii qabyaalad baa idinku taxamay qabyaalad aan iska deyno inoona sheer garay bilaa calaykum waayo tabaan akhbaarta deynu Soomaalida ugu gudbiya ciidanka aanu saynaano way farabateen laakiin ciyaalku u joojin maayo ciyaalka waa laga soo diray waa lagu soo habaaray oo deshaqa kale waa ciyaal quxuntiye dadku iska daabay igu dhaadeen waaba iska deynayaa ba ciyaalka macaal mid baan maanta sawirkiisa halkaas soo dhigay waan ka weesuusay mar dhawna waan iska tuurayaaba waayo markaan dabagal ku sameeyay wuxuu la saaxiib ahaa ciyaal cadaani baan jiray oo cadaani waa meel Hargeysa ku taala dabcan xogaa waan idin soo wadaa walaal dawaayo dadku inay noo soo bataan maan jecelahay qofba wuxuu igu leeyahay halka xogta nas ciyaal cadaani ayuu ahaa cadaani waxa weeyaan Hargeysa ku taalaayo waa meel cafeteria cadaanidana waan idin sheegayaa illaa sekto rukub illaa halka cadaani waxay ka soo horjeedaa meesha la yiraahdo alaah mustaan barakaat ninkii Hargeysa qofkii tagay oo dhan u garanaya halka ciyaal dhaqan xun oo dhaqan xumo la yimi baa inta badan halkaas ku rusday taana waxa ka mara kacaysa la soo gudbiyay mid isaguna subxaanaka ya cadiim daahayo meelahan fiilan iyo meelahan ka soo hadlay oo shuu ciyaal cadaaniga ay waxa soo lahaa walaal kufsaday daan waa ma ku wisuusiba nooca markaan maqlay ayaa kaas ay noo soo ramay waxa istaagaan inta badan cadaani ilaa iska turukub Hargeysaani u bidan yihiin dhaqan xumadaas baanay umadila soo dhex galeen marka macayl la ciyaal cadaaniga bay soo doontay wax kale iska daayo war maxaa marka inaan bukaan socodka buufiyo aan halka soo fadhiistay bukaan socodku xitaa mushkiladda kale ee tii ciyaal cadaani mustashaani bay taageeran liyaabki ama kaaga jiray kale warninku rakaab xumaayo dad xunsanayo jaad xuma waabay wax kale kuma qabsanayaano Muuse Bixi bay balaaye Muuse ma dharkaade ayuu yaqaanan caawin halkaasan dabcan aan cod idiin hayaa insha Allah taala xaqiiqdii dhabta ahayd baan idiin hayaa iyo qabiilada saddex qabiil oo la doonayo
in cudud iyo lacag lagu muquuniyo. Taariikhda musabbixina waa la wada garan karayaa. Intaana horta taariikhda musabbixi waa idin dambaysiin doonaa. Soo dhawaada walaalayaal, igana raali ahaada. Dabcan xalay tabadeesaan waday un baa laygaba tuurayba. Waligii idin kulahaa war waxaan dee waxa igu kalifa ilmo bukaan socod oo dhan inaan u jawaabo. Muxuu yihi ninkii hadraawiye maansadan aad u taqaanaan dabcan waa idin ku soo celinaya xalayta dalkaasi sheega u shii maraysay been. Maansadan la yidhaahdo sirta nolosha dadka qaar ay dhahaan saaray heed siduu hablaha iyo wanaagooda uga hadlaya waa tii gabadhan qaawan ee goonada satay xabashiyada soo hor carartay. Mawjadii u marayay waa kii ka baxay dabadna isagoo maasoonayo fadhiya beedhi hadda salamar low gaabi ha ku jabin saqlaha waaran. Marka anigu anoo iska caadi unba ama ciyaal cadaaniba daf soo odhanaya ama mid kale oo bukaan socdo innal xanuun oo ciyaalkii ama burco booydaha dabada qabsan jiray oo iyaguna qurbaha soo galaya edabta darnaa oo dhanba halka ayay dabcan isoo doonanayaanoo dee waan buufiya waa fayrusa ummaddan ka dhex saaraa blog baan saaraa jawaabtoodan aqaanaa waa dhasha xabashida qaarkaamkii bay ku soo dhasheen. Waxaa ka mid a kiira maalinta dhowta la xidhay oo isagoo hooyadii malaa iyadoo xaaba doontay wax noocaasa dadka noocaasa markaa walaalayaal social media anugu waaba kuwanu soo galayba ee magaciyo karaamadii duriyadeena kaga ciyaaray waxaana u macalin oo macalinkooda weyn waxa weeyaan Faysal Waraab edeb darada isagaa baray Muuse Bixi baa baray dhaqan malaha cay unbay halkaa lasoo yuran waa wada quxunt iskaba daaya caawa kor baa uga baxayaa. Markaa intaasaan taa ka leeyahay waxaan u soo noqonayaa horta waxa guuliyo gobonime nimankii Al-Shabaabin loodhan jiray Al-Shabaab gabal baas baa u dumi iyagii cidda taageertaba gabal baas baa u dumi. Maanta seen la wada soconay shabeellada hoose shabeellada dhexe fadhiisimihii ku lahaayeen baa lagu qabtay dagaalkaasna wuu bilowday ama ha la taageero ama aan la taageerin Al-Shabaab way u dhammaatay. Ninkii Al-Shabaab ama qabiil ku taageeri jiray ama interest gaara watay horta ku biyacab Al-Shabaab dalka waa laga safeynayaa waa laga tirtirayaa muxuu doono ha noqdo ama ku soo raadgado amxaarana qodobo kalena caawa ka odhanaya amxaaro iyo dadka yidhahda amxaara wada ka timi amxaara wada ka timi saddex su-aalood baan kow iyagana halkan cadaymii kale waa telefoonkan ku hayaa iyo codad kale la damacsanyay saddexda qabiil saddexda qabiilna dee kuwanaad ka maqli doontaan aniga igama maqli doontaanba saddexdan qabiil ee taatkada uu Muuse Shaane u degayo kuwa amxaarada ka hadlaya saddex su-aalood baan weydiinayaa ee ilmo qarax ilmo qarax baan anigu aqaanaa waa kuwa qarxiye kuwana magaca cusubna ku bishaareysta waa ilmo qarax iyaga laftigoodu waxbay qarxiyaan kuwa Al-Shabaab ka taageere ee ka soo horjeesta maanta marka la yidhaahdo amxaara dalka la keenaya waa ilmo qarax qaraxii bay doonayaan. Saddexdaa su-aalood nagu soo jawaaba kow amxaaro iyo Kenya markii AMISOM lagu dirayey ee uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dirayey maxayd uga qaylin weydeen ilmo qaraxow waa su-aasheeda koowaad. Waagii uu madaxweyne ahaa Xasan Sheekh Maxamuud markii la isku dirayey amxaaro iyo AMISOM ilmo qaraxow qarax baa doonaysaanana Soomaali ku laysaano maxaad uga hadli weydeen anigu waan amxaarada waan dambaysan doonaa taa maxaa uga qaylin weydeen waa su-aasheeda koowaad. Amxaara waxay joogtaa Galguduud, waxay joogtaa Hiiraan, waxay joogtaa Bay, waxay joogtaa Bakool, waxay joogtaa Gedo, warnuni Soomaaliya Soomaali oo dhan ka hadlabaana ina xayawaanu, waxay joogtaa Gedo, waxay joogtaa Jubbada Hoose. Maxaa uga hadli weydeen dhulkaasu iyo gobolahaasu ma aha miya dhul Soomaaliyeed? Intaas oo gobol gobolba ilmo qaraxow amxaara way joogtaa maad ka hadashaan? Okay, waa gobollada waan ugu soo celinayaa bal dhegaha furta waxa weeyaan Galguduud oo amxaara way joogtaa, Hiiraan way joogtaa, Bay way joogtaa, Bakool way joogtaa, Sheer Garaya bilaa calaykum waxay joogtaa Jubbada Hoose. Waxay ku meeraarsanayaan madaxweyne Farmaajo waxaa keenay intaaba madaxweynaha horena waa kii keenayay waxaan ku dhi Jubbada Hoose way joogtaa sababta amxaarada loo keenayana waa innagee ama madaxweyne hore keena ha keeno ama mid dambe ha keeno innagii waa wada xaasido macnaha bal xaasidayo habeen kasta waxaa doontaan soo sameeya dibna uma maqli doontaan anoo idin kule Facebook baa laga xidhay skuuradkayga waa adkaystay macaabeej waa samaysanaya ku soo xidha ciyaalow weligiin bay igu soo xidha Jubbada Hoose way joogaan. Maxaa uga hadli weydeen miyaysan dhulkaas dhul Soomaaliyeed ahayn gobolladaas ma aha gobollo Soomaaliyeed waa su-aasheeda labaad. Ta saddexaad waxa weeyaan amxaare kale oo AMISOM ka baxsan xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado waana tan joogta meesha lahada dhuusa mareeb iyo ceelbuur ayaana joogaan amxaaradii beriga iyo amxaaradan maanta farqiga u dhexeeya waa maxay? Markaana Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynaha ahaayo AMISOM amxaare dheeriyabu wadanka u ogolaado waa ta joogta meesha la yidhaahdo dhuusa mareeb bay joogaan
aniga igu soo marsoona maxaa dhuusamareebay joogaan, ceelbuur bay joogaan, isagaana ogolaaday. Tan markaa iyo beriga farqiga u dhexeeya waa maxay? Kuwa saddexda su'aalood baan weydiinayaa ilmo qarax, mar labaadna waan ugu soo celin doonaa insha allahu tacaala. Ilmo qarax horta halkaas ayaan arrinkooda kaga baxaya. Waana guul iyo gobonimo iyo dowladdeenu maasha allah shaqaynayso soo korodhay. Waxaan walaalayaal aan haddaba dul istaagi doona, bal qabyaaladdu inay qiraad ahay baan idin sheegayaa. Waxa jira oo dabcan aan la wada socotaan in gobollada waqooyi wax ay ugu yeedheen doorasho, iyagu dabcan doorasho ugu yeedheen anu, laakiin qabyaaladdu suurastay baan u aqaana ay ka qabanayaano wax nimankii dhag weliba ay dhagargabayaasha dheefta raba, waa musabbiix iyo gruubkiisa iyo nimankaasi iyo nimanka deso, waa kuwa isoo hortaagnaya mustaqbalkii ummadana ku ciyaaray, anigana igaga ciyaare yidhaahda mujaahidiin baanu, anu waxaan u aqaanaa dhagargabayaasha weli dheefta raba. Waa dhagargabayaal waxaanay doonayaan weli inay dheef raba, inay dheef helaan bay doonayaan. Okay, muuse isu tilmaamayna wuxuu ahaa ninkii 1994-kii dagaalka ridiib ah, wuxuu ahaa ninkii xasuuqayay gobolka Mbuurama la yidhaahdee, dadka bulshada ay halkaa degan xasuuqayay buu ahaa dagaalkii sokeeyay halka. Maanta iyo fafaalihii baan arkaa wallahi codkana waa idin maqashiinaya, iyo waxay ku shirayaan cidna igama kulmayeysna, cidna waxaan odhan xogtooda odhan iyo sirtooda odhano wallahi waan soo helaayo halkaasaa macaawa ku haystaa xasuugi waayne. Okay, ninkii noocaasa buu ahaa, wuxuu caanba ku yahayba dagaalba inay dagaalba ridaan, isagay mid kale oo askariya oo la socdo inay hebel kaahiniyo malaadee ciyaalkan kuwa igu soo darawayaan oo isaguna waa la maafiyeen dagaal bay allahuma balaqtu, anugu dadka halkaasa runtu maan uga sheegay, iyo xaqiiqadu waxay tahay sheer garayo walaal iyaga waanu saynaa macaylaa ilma wadani baa iga xanaaqo, iyagana waa la bahdilay sidii loo bahdilay logulaha soomaaliya, soomaaliya imana soo doontaan ima sheer garaya, laakiin gaadhsiiya musabbiixi mujaahid buu kule warunaga haa warun nin caadiya maa bukaan socday way gaadhaysaa, laakiin codkaygaasu dabcan. Okay, sidan la socono wax doorasho ugu yeedhay baa meesha ka socda. Qabyaaladu heerkay marayso xitaa nin wariye ahaan jiray oo rool model aan mararka qaar soo jiray, wallaahi ninkaasi wuxuu noqonayaa international debo figa, international figa buu noqonayaa, nin Soomaaliyeed oo dee kasoo dhex hadlay berigii dagaalada xitaa Ciiraaq ka dhacay oo kale, wuxuu wararku soo gudbin jiray, waxa la odhan jiray Raago Omar been anugu halkaa lama soo fadhiisto, maca barnaamij buu kasoo dayn jiray, la odhan jiray witness intii dhegaysan jirtay Al Jazeera English, waagaan South Africa joogay baan dhegaysan jiray, oo dunida dacalleeda xitaa dunida kala nooca dee all over the world wax ka soo duubi jiray. Ninkii maanta wuxuu marayaa inuu Muuse Bixiyo adeerkii uba baristaagaba warya oo TV yar oo ka shaqeeya uu dacayada kaga soo kaga baahiyo, anugu wadanayna waxba igama garan kulmiyeen, laakiin waxaan la yaabay hankii ninkaasoo bal qabyaaladdu inay qiraadhahay oo xun tahay Raago Omar oo international maanta hoos buu soo noqday, ilaahay u yaanaa qabyaaladdu ugu noqoninba xabsigii qabyaaladdan kasoo booday isaguna dib anigii buu idaa marayba anigii baa kasoo booday isagii baa ku noqday xabsigii. Maanta wuxuu taageersay Muuse Bixi, waxaad ka akhrisataan warbixinada uu ku taageeraya Muuse Bixi website la yidhaahdo Burma News iyo baxta soo qoro cabaar ka yari dhiirin kuwan Hargeysa ka soo baxa, inkastoo anigu aanu aqaano ka Burma News laftigooda inuu ku hadlo afka maamulka Hargeysa iyo maafiyada, waayo isaga laftigiisu Burma News dee waa dowlad iyo wax noocaas iyo niicaasu ku wareega, anigu ilma niicoo dhan waanu kala socon halkaa ka akhrista haddaan been adiga mooysan waa Raago Omar, waa mid subxaana Raago Omar oo maanta isna qabyaaladii dib ugu noqday Soomaalida. Markaan leeyahay dunida waxaynu ka dambaynaa ugu yaraan 700 oo sannadood baan u malaynayaa ayaynu nagu rifaasnahay, halka dunida hore u socoto nio xanuunkan qabyaalada lahaado wallaahi ilaahay bay naga duwin karaa. Maxamed Saad Barre ilaahay u naxariisto mar buu xidha qabyaaladanaas iyo dadku waasinaada, waa markii Soomaali markaas ayuu malaa ugu saxsanayd oo qabyaalada la dagaalmayay. Dadkana dadkii hore horta qabyaalada ma ogon, bulshadii hore waayo qofku hadduu ama reer Muqdisho yahay, reer Boosaaso, reer Burco, reer xitaa cidba ciday ka horreysay dadkii dowladnimadii soo gaadhay qabyaaladu way ku yareed, waayo qofku wuxuu heli jiray qabiilo kala gungooniya, imika isagoo Burco jooga ayaa waxa arday wada noqon jiray nin kasoo jeeda gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, mid Muqdisho kasoo jeeda, mid Garoowe kasoo jeeda, mid Boosaaso oo qabiilo kala duwan oo Soomaaliyeedna kasoo jeeda, tusaale ahaan qabiilka Sadfaad ka qataana waxay isugu yimid jiray iskuul inaan hawiya mid Daarooda, mid Gabooya, mid Ciisa, mid Samaroona, mid Allah musta'an. Dadkan dambe iyaga waxa u sababa dee waa qabiil qura, qofku ma maqashay adi jiro waxay aragtay orgogood baa weyn, reerkooda maya wax kalama maarkaba bartiyaqaana Soomaali xitaa baroma korodho, halkaa reerkoodun buu ku jira ummad kale isma arkaan wax kala maarkay. Markaa kuwa anigoo la yaabanaababa kuwii waaweynaa ee dee aqoonyahanka sheegan horta dhagar qabayaasha iyagu waaba shaqadoodaba oo iyagu xabsiga dee furayaashiisa haystaan oo waa niman ku shaqaysta xabsiga qabyaaladda
oo iyagu dheef bay ku qabaan dabcan oo waa nimanka meesha haystaba. Cabdisalaam Kamerad baan ku salaamayaa, nin mujaahid oo wadanaya, inkastoo biryaan saaxib oo cafiya saamic saaxib, nin qaaliyaba too wadanaya. Soo dhowo saaxib, caawa warar badan baan ku siin doonaa adiga iyo akhbaarta oo bulshada oo dhan. Anagu cidna isma qabanno, dadka qaar bay moodaya inaan dadka qaar isqabanno. Hamid dhexdaasa saaxiibkay Cabdirasaaq imkaalaha ka arkaye wuu nicbilay malee kaasu saaxiibo waa blog oo qorana nicilayaasho dhan hamidho too sara buufinanay, laakiinse waa nin wadaniga Soomaaliyeed wanaadu jeclaa isagana soo dhawaada. Marka dabcan akhbaartiibaan horta idin siinaya, cod baan idiin soo gudbinaya. Intaanan akhbaartu wataa 500 sanana uma daban ka dambeyn, bal codkan dhegaystaataba. Codkaas wuxuu ku saabsan yahay oo ku lug leh Jabuuti. Jabuuti sidee bay ugu lug leedahay? Jabuuti waxay lug ugu leedahay Allaahu musta'aan xaaska madaxweynaha Ismaaciil Cumar Giil. Anigu dumarku waxba kama sheego, kumana gefayo, waa haweeno, waa hooyada oo kale. Dumarku waa wada gob oo wada wadaniin, marmar baa qaar la yar qaataayo, ma garanayo deeq biyaaradu yar hoos carran. Gabadhiisa waxay 15 milyan oo lacaga ay ku fangaraynaysaa ninkan la yidhaahdo Muuse Bixi. Codku halkaasu idinka soo bixi doona. Marka madaxweynaha waxaa la Ismaaciil Cumar Giil, billaahi calaykum, oday Soomaaliyeed baad. Muuse Bixi waxa weeyaan waa ninkii 1994 dagaalka sokeeye ka rideeyey. Haddaad la socotid Hargeysa iyo Burco iyo dadka walaalaha dhiiggooda, maantana ifafaalihii baa muuqda. Askarigan kale Maxamed Kahane la socdaana waa sim, iyo isagana almaadeerkanay waxba isma dhaamaan. Ismaaciil Cumar Giil waxaan ku leenahay billaahi calayk, rabshada nigada oo ummadda Soomaaliyeed wanaageeda ka shaqee, oo dhaqaalaha iyo lacagtaad ku bixin ay xaaskaaga ku bixinayso in reeraha qaar lagula dagaalamo, halkana codku waad ka maqli doontaan. Billaahi calaykum, ummaddaada baktiyeysa ee Jabuuti joogtay bilaaleerka, ee aan ognahay ee dhibaatadu haysato, ku caawiyo masaajidda ku dhis oo ummadda Soomaaliyeed wax ugu qabo. Adiguna nigada rabishka nagu furine walaaleyl, xitaa waxaa kaloo la socotaan meel dhoweyta la asxaanood buu tegay Muuse Bixi. War meesha waxa ka socda waa yaabaysaan. Kelsen TV baa warkii duubtay, dee wuxuuna xaqiiq bay ahaydoo macawinigii wasiirada ka daawanayni. Waaba Kelsen TV gebigiisiiba waxaa la yidhi been baaba la saaray waxa yaraadba. War maasha ma dagaalba daawada allahuma balaqtan waa idin sheegaya. Codkan soo deynaya hadaba, codkaa markaa saddex reer baa la doonayaa in Allaahu musta'aan dhaqaale loo adeegsado oo la ogaaday inaanay Muuse Bixi u codaynaynin dhegaysta. Salaamay geedi iyo walaalo, inkastoo dhegaysa Seynab iyo Faadimo Xasan Amaan imika soo galay, waxaa tiray kulmiya lacag ma haysto. Walaalo way haystaan, lacagta ugu badneed bay haystaan, lacagtana waxay ku talagaleen bay u haysteen, ba ololahun bay ahayd. Imikana khatrahayd waxay ugu fasaxday hadda 15 milyan oo. Horta ma maqlaysaan, haddaad walaal codkaa maqlaysaan, waxaan kasoo helay codka jamaahiirta waaweyn ee kulmiya oo isku dhacday, oo qaar dee anagu aan meel ka soo dajeedno, oo dabcan waa sirtii ugu dambeysay oo la doonayo taatikada loo dhigayo saddex qabiil oo meesha ka soo jeeda. Waan idin carabaabi doonaa. Waa Samaroon, waa nimanka Boorama degan, Karaxajis oo iyaguna gobollo badan degan, Sanaag bay degayin, Togdheer bay degayin, waxay degayin Waqooyi Galbeed iyo nimanka Arab la yidhaahdo. Sida loo wanjalayna halaa ka dhegaysta. Haddaydaan maqlaynin walaal ma maqlayna, haddaad taadan waan maqlaynaana waan maqlaynaa, halkaa igu soo qora. Bilaa calaykum, inoona sheer garaya. Haa, waa maqlaysan, waanan idoo soo bilaabayaaba. Waa shirka ninka hadlaya wuxuu ka mid yahay qolyaha ololaha iyo kambeynka ugu jira xisbiga ay hogaamiyaan dhagarqabayaasha weli dheefta raba ee kulmiye. Waxa weeyaan waa ragga ku dagaalamaya inuu kulmiye gar iyo gar daraba soo baxo. Markaa dhegaysta walaalayaan. Bismillaahi raxmaani raxiim, waanad islaamidilhantiinba nabareertay Faadimo Xasan Amaan iyo Seynab iyo Geeti Cabdillaahi Jamaac waad salaamay. Geedi iyo walaalo, inkastoo dhegaysa Seynab iyo Faadimo Xasan Amaan imika soo galay, waxaa tiray kulmiya lacag ma haysto. Walaalo way haystaan, lacagta ugu badneed bay haystaan, lacagtana waxay ku talagaleen bay u haysteen, ba ololahun bay ahayd. Imikana khatrahayd waxay ugu fasaxday hadda 15 milyan oo dollar bay fasaxday ina geela Arab beer odhan waa la haystay. Shirkadda SBI bay sheer ku leedahay khatrahayd. Maxay ahayday dabeetana? Waa kuwii ku tiray watay ku tiray Muuse Bixi lacag si uu diiday, watay xagga ganacsiga liista kii lagala noqday. Riyan oo dhan waxaa socday odayaal Isaaq markana loo diray, odayaasha Isaaq waa lagu soo gacan seeday, marka dambena qaar Araba u tegey waa lagu soo gacan seeday, marka dambe ugaaska guud ee beelaha Ciisa arri ka galay, ugaaska laga warsugayay, imika la heshiiyey, lacagtii wuu fasaxay. Maalin dhaweed buu lacagtii ku wareejiyey Muuse Bixi,
lacagtaasina umi cusubo soo gashay weeyaan iminkana liisakiisii iyo hawshii si dib baa loogu fasaxay oo ganaaskii si dib u bilaabay. Waxaa la soo qabtayna waxay ahayd masabixi lacagtaa lagu dhasii ee uu diiday. Taa markaan ka imaado lacagtii aada ogeeda xagul qarinada tii tijaabtooda tii beerahooda tii dowladda intii oo dhabba way haysteen geediyo maxaa oonas lacag ma haystaan kulmiya waxay ugu in yar baan rabaa inaan idiyar sharaxo waa laigu ko raaliya iga raali ahaada taa xaqoqalinka way fahmaysan waa inankaas wuxuu ihi iyagaa doodi o doodaasu dhex maraysa wuxuuleyn kulmiya lacag ma haysto marka wuxuu ihi tii xaqoqalinada xaqoqalinku waa tii berbere ka qaateen iyo dekedii wareejiyeen halkaa sheekada waxaan rabaa inaydaan idinka kala goyn halaa kala sii socda magaleena waxaa kale maahe waa maalinta doorashada iyo inta kaabeyka labada weyga kaabey ku soconaya ugu talagaleen lacagtaa inay ku kaabey gareeyaan mana kaabey kale ma jira oo lacag ku baxaysaaye markay arkeen kulmiya in meel walba ka soo xilxilantay meeluhu wadani cunta ka helayo imika saddexda beelood ee aadka looga baqayo saddexda beelood aadka looga baqayaa waa garxaajis arab iyo samaroon saddexdaasa markaa taarget kala saaray in ilaana cod ka heli maayaane kaalka laga hebsado codkooda la jabiyo inaadeer arrinkaasina buur ama wuu ka socdaa anigu muruma hayo maxaa hayda axmed dagan dadta axmed dagan ee arabku degaan iyo balagubadle siday ugu socoto arrinkaasi iyo kaal iibsashadu waruma hayo daad maleer iyo arre hor yunis iyo ceer gaabana siday ugu socoto waruma hayo ciida gala siday ugu socoto waruma hayo laakiin aniga wax laysu xaqiijiyay in buurama kaalka la iibsanaya baa buuri buurama xariirad meesha lagu yihahdo baki dhulkaaso dhan degmooyinka samaroon ku dego oo dhan in kaalkii laga iibsanayo waayo musabixi wuu ogyahay inaan samaroon cod siinaynin maadeer oo dadkoodii gowraan u laayay oo xasuuqay oo samaroon ay xarash u hayaan wuu ogyahay marka inaadeer sidaa darteed baa loo fangaraynayaa lacagta kaadhkana loo iibsanayaa ciidankii wax qabanaya iyo ciidankii loo dacwo lahaana iyagaa la shaqaynaya arrinkaasi waa arrin jira ama rumayso ama ha rumaysanan geediyo warkaasi waa jira inaadeer waxaa tidhi inagoo dadkeena ilaashano mooyaane sidaba wax looga qaban karaa dadka kale waxa looga qaban karaa samaroon ku deenaar way ku jiraan wadani way ku jiraan iyagaa la odhan karaa arrinka ka wardoona arrinka soo xadeejiya maxay ahayday goobihiinana ilaashada goobaha maaha intaan goobaha balgaarin dadkiina iyo xaafada xaafad kasta iyo saldhigyada iyo xarumaha dowladda oo dhanna sirdoon baan dhigi karaa dabeetna marka arrimaha socdaan dad hubaysan ba hadday doonaan ama media ima kara duubaya dadka wareysan kara oo si kadisa loogu qaban karaa sirdoonku wax kastaba si kastaba waa u faa'iido marka arrimaha inaga hortago maxaa ahayday dee naga hortago iyoba socotaabe in la daba qabto weeyaan imika in la daba qabto in la dhayarsado maaha in qurarka la dayarsado maaha in la yidhahda waxaa ma dhici karto maaha arrimaha waan soo xaqiijiyey baan lidhi waan soo xaqiijiyey waan soo xaqiijiyey dadkii kaalalkooda la iibsaday dadkii dhaleen baa noo waramay marka inaadeer wararkaasi waa jiraane warka doona oo arrimaha sirdoonka maxaa ahayday sirdoon ha loo diro xisbiga wadani ka tirsan maxay ahayday marka intii dhacatay waa dhacatay inta kalaha la daba qabto inaadeer warkaasi waa jiraan allahuma balagtu waa maqlaysaan baan umalinayaa aniga horta adaba rumaydii sheegaya aniga ima kala jecla wadani iyo kulmiye waanu isnaqaanaa waanu isognahay qolyahan wadani anugu cadaaladaan taageeraa xaqdaradana waan kasoo horjeeda lacagta la bixinaya ee laleeyahay waxay haystaan xaqoqalinkii iyo kulmiye lacag bay haystaan waa lacagtii dadka lagu wariyay masaakiinta islaamaha suuqa fadhiya ee reer hargeysa leh ee reer burcale ee hooyooyinkii ee dooyinkii laga wariyay waxaan isku haysanaana waa intaa dadka qaar baa moodaya anuguna shaksiyaddiisa xitaa anugu ma jecli rumaydii sheegay waayo waa nin maadhar weeyaan waa dhagar qabay weli dheef raba waa nagu soo celinaya qof baa halkaa igu leh damacan codkaa noogu soo celi allaahuma balagtu anugu halkaasu maan kala hadlaya idiin sheegaya waanad arki doontaan ilaahayna ummadda waxaan uga baryaa in ay nabadgelyo ku waararaan oo dabcan aan dhibaata dhicin laakiinse nimanka sidaa samaynaya ma u malinaysaan soomaaliya waynu isnaqaanahay inay aqbali doonaan hadhow doorasha laydinka helay ma aqbali ciidanka iyaga haysta balilahi maan ku dharshay hadalkaa dib u dhuuxa wuxuu ihi ciidankana anaga haysana 15 milyanna waa tii xaqoqalinkana waa haystaan waa iyagoo islaayay anigu haddaba may taqaanaan cad waa halkaasu maad iga dhegaysteen ciidnaygama kulmiyaysna wallaahi meeshay galaan baan ugu galaya weligiin baa aniga ciyaal facebook ka soo hadla wax qadiye lahdaana ma jiro qadiyadi ma jirta waa qabyaalad wallaa macaal wadanigiinan iswareerinayo meeshan qadiyad iyo wax lagu hayay mabdaa ma jire waa ta qabyaaladdu waa ta dhexalsiisay raaga oomaar in uu muuse bixi taageero idinkuna qabyaalad baas kula socotaan in yar baan moodaa in xisbigan la yidhaahdo wadan iminka beryahan uu qabyaaladii ka yara baxayo waa taar heeraa laystaba arabkii waa laystaa waad arkaysaan samaroonkii iyagu qabyaalad isuguma yiman laakiin kuwii kale qabyaalad caddaan oo caadiya la isku raacan anigu intaba ila col waa nagu soo celinaya qaar igu leegu soo celiya si fiican u dhegaysta bismillaahi raxmaani raxiim waanad
salaamad ilaahantiinba nabareerta faadumo xasan ammaan iyo saynab iyo geedi cabdillaahi jamac intiinaba waad salaamay geedi iyo walaalo inkastoona dhegeysay saynab iyo faadumo xasan ammaan imika soo galay waxaa tiray kulmiya lacag ma haysto walaalo way haystaan lacagta ugu badneed bay haystaan lacagtana waxay ku talagaleen bay u haysteen ba ololahun bay ahayd imikana khatra hayd waxay ugu fasaxday hadda 15 million oo dolar bay fasaxday ina geela arab riyaar odha waa la haystay shirkadda s b i bay sheer ku leedahay khatra hayd maxay ahayday dabeetana waa kuwii watay ku tiray muuse bixi lacag si ugu diiday watay xaggaa ganacsiga liistakiina gala noqday riyaar odhan waxaa socday odayaal isaaqa markana loo diray odayaasha isaaqaha waa lagu soo gacan seeday marka dambena qaar arabaa u tegay waa lagu soo gacan seeday marka dambe ugaaska guud ee beelaha ciisaa arrinka galay ugaaska laga warsugayay imika la heshiiyey lacagtii ugu fasaxay maalin dhaweed buu lacagtii ku wareejiyay muuse bixi lacagtaasina umi cusubo soo gashay weeyaan imikana liisakiisi iyo hawshii si dib baa loogu fasaxay oo ganacsiga si dib buu bilaabay waxaa laysoo qabtayna waxay ahayd muuse bixi lacagtaa lagu dhasii ee u diiday taa markaan ka imaado lacagtii aada ogeeda xaqulqarinada tii tijaartooda tii beerahooda tii dowladda intii oo dhanba way haysteen geediyo maxaa odhanaysa lacag ma haystaan kulmiya waxay ugu talagaleena waxaa kale maaha waa maalinta doorashada iyo inta kaabeyka labada weyga kaabey ku soconaya ugu talagaleen lacagtaa inay ku kaabey gareeyaan mana kaabey kale ma jira oo lacag ku baxaysaay markay arkeen kulmiya in meel walba kasoo xirxilantay meeluhu wadanicota ka helayo imika saddexda beelood ee aadka looga baqayo saddexda beelood aadka looga baqaya waa garxaajis arab iyo samaroon saddexdaasa markaa taargetka la saaray in ilaan cod ka heli maayaane kaalka laga hebsado codkooda la jabiyo inaadan arrinkaasina buurama wuu ka socdaa anaga umar uma hayo maxaa hayday axmed dagaa dadta axmed dagaa ee arabku degaan iyo balagobadle siday ugu socoto arrinkaasi iyo kaala iibsashada war uma hayo daaf maleer iyo arrahor yonis iyo ceer gaabana siday ugu socoto war uma hayo ciida gala siday ugu socoto war uma hayo laakiin aniga wax laysoo xaqiijiyay in buurama kaalka la iibsanaya baa buuri buurama xariirad meesha lagu yihahdo baki dhulkaaso dhan degmooyinka samaroon ku dego oo dhan in kaalkii laga iibsanayo waayo muuse bixi wuu ogyahay inaan samaroon cod siinaynin maadir oo dalkoodii kawraami laayay oo hasuuqay oo samaroon ay xarash u hayaan wuu ogyahay marka in adeer sidaa darteed baa loo fangaraynayaa lacagta kaadhkana loo iibsanayaa ciidankii wax qabanaya iyo ciidankii loo dacwo lahaana iyagaa la shaqaynaya arrinkaasi waa arrin jira ama rumayso ama ha rumaysanan geediyo warkaasi waa jira in adeer waxaa tiri innagoo dadkeena ilaashano mooyaane sidaba wax looga qaban karaa dadka kale waxa looga qaban karaa samaroon ku deenaar way ku jiraan wadani way ku jiraan iyagaa la odhan karaa arrinkaa ka wardoona arrinkaa soo xaqiijiya maxay ahayday goobihiinana ilaashada goobaha maaha intaan goobaha balgaadhin dadkiina iyo xaafada xaafad kasta iyo sabigyada iyo xarumaha dowladda oo dhanna sirdoon baan dhigi karaa dabeetna marka arrimaha socdaan dad hubaysan ba hadday doonaan ama media ima kara duubaya dadka wareysan kara oo si kasa loogu qaban karaa sirdoonku wax kastaba si kastaba waa u faa'iido marka arrimaha inaga hortago maxay ahayday dee laga hortagayoba socotaabe in la daba qabto weeyaan imika in la daba qabto in la dhayasado maaha in warrarka la dayasado maaha in la yidhahda waxaa ma dhici karto maaha arrimaha waa soo xadajiyey baan la dhihin waa soo xadajiyey waan soo xadajiyey dadkii kaalalkooda la iibsaday dadkii naleen baa noo waramay marka in adeer wararkaasi waa jiraane warka doona oo arrimaha sirdoonka maxay ahayday sirdoon ha loo diro xisbiga wadani ka tirsan maxay ahayday marka intii dhacantay waa dhacantay inta kalaha la daba qabto in adeer warkaasi waa jiraa waa runtii geeskaas dhalay kaasaa geesiyaba waayo qabyaaladdu ku socdaa arrinkaasay geysan geesiga soomaaliyeed ma doonaysaan soomaaliyeed waa kaa dlan si kale isuma dhegeysanayna waayo geesigu ma aha qaringanayn ku jirno ninka qarannimada jecel geesi ma aha waa nacas nacas dhalay waa doqon waa nin falan sideedaas oo kale oo tolkiiyo dadkiisii ka tegey oo la haya oo nacasa oo aan waxba ahayn oo xayawaanaba weeyaan laakiin ka geesiga waxa weeyaan waa ninka qabiilkiisa jecel waa ninka qabyaaladda ku taageera qabiilkaaga jecelooba laakiin gardarrada ilaahay muxuu yidhi nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiisku waxaana laga hayaa walaalkaa markuu khaldan yahayna taageeroo khalad ka qabo marka isaga laga gardaran yahayna taageeroo de wixii ku gardaroonaya ka qabo laakiin haddaad tahdo walaalkay oo khaldan anugu maanta tolkay maxaan isku haysanaa lacagtaanu boobno salamaangaal yaa cid baa iga xigta silayama dalka xaggee lacag ka keenaan iyagoo xayraamina baan garanayaa beerta aadan garas bergii 94 anagoo yaryar halkaa
caagadii biyaha isku yiriidaan garanaya maantana oo wada reach midan bay noqon marka aniga kaasa iga fariidsan fariidka fariidku dhalay waa ka waa kan kuwa noogu maskaxda badan la waa kuwa fariidadeedu wax weeyaan kale hadaan nahay duriyada imika waxa noogu fariidsan ciyaalka yar ee taageera Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin yiraahdo waa mujaahidiin ayaa taageera ku dalka burburiye ku taageera baa noo fariidsan waliba fariidnimadu waxay dhaxalsiisay inay qoxoontimeelaha ku yihiin oo qurbaha markay joogaana balani fariidiin baan idin sheegay markay galada u tagayaan waa Soomaali waa cleverish waa xarifow xarifin waa weyn waa kuwan iga xarifsan markay galada u tagayaan waxa weeyaan waa Soomaali lacagta ku qaataan ma diideen markay laakiin aniga ila hadlayaan iyo dadka kale anigu waxaan ahay agtooda qof dhintay aniga walay maagaya dadka kale maxay koornayaan iyagoo mid kastaba sanku bakhaar leegayay oo aad soconaan soo talo ma haduu ka sokeeyo ma Afrikaas ba sirkiisu ka soo jeeda ay wax oranayaan dadaad weyn ba halkaan sidan waxaan soo talo qaar meen iyagu muraad isku eegan marka fariidadeedu waa kuwa kuwaas aan ugu fariisin kaasna waa fariid fariid dhalay marka atigana waqtigan oo kala furi doona guul baan hor turu jeenaya dadka hooyada iyo nabad baan u rajeenayaa waa hooyada baa argeysi joogtaa ku nooshahay dadkayga nabad baan u rajeenayaa laakiin si arwataase cadaalad halka inta kuwaas taagan inay geesiyada loo yaqaan waa de gardar rag garab og bay taa Soomaalidu iyaga garab badan maanta oo lacagtina way haystaan qabiiladina way haystaan macaarkaygi bay ka haysteen ba oo iyaga la socdaan oo aayad ba macaal qaar message galay subhanallah qof baa tukanayaa masad koraysa warreen nimankan maxaad kula socotaa masuu koranaya ilaa qofku inuu buu diin leeyahay masuu koranaya walaahi nin ma fiicno oo sidan new laakiin fiqitolki kama jirna tagaday tolkayde waa aayad kale oo Soomaalidu quraanka soo dartay aayadana maskaxda ku qabsada aayad kale oo Soomaalidu quraanka ku soo dartay waxa la yiraahdaa fiqitolki kama jirna tago xitaa sheekh dir yaan ku dambaabin isaga ilaahay daayo oo deewo isaga ma dhibaaysaa taa nimanka waween balaaya loo adeegsanay laakiin kun yar kale meelaha ku tukadeeya salaadee macaylaha waxa ay koranayaan nuucad sanan haa arinaa yarnay oo waxaan waa sax laakiin sida maxaan u samaynaa fiqi tulki kama jirna tagay dadkaana la yaabaya dad cadaaladkii aad shidada waxaan iska diidid iyo qurunkan ma een ilaahi baa kula yaabaya ilaala raxmaan ka balaga baqaya qofkani muxuu ku dheeri ninku dhisi naan ma inaad buri sirintiisa tii masagaasha baatiis ninkan ku diiday mustaqbalkaaga ka diidin diidi maxaa ku soo hortaagay talabaad ma sanan ba waan ku garaacsanay ilaa 1991 ka waa kuwii dowladdii burburiyay ilaa hadda waan soo hortaageen ilaa haddana iyagii baa waliba waa dhagar qabyaasha dheefta raba iyagii baa waliba waxay doonayaan ninkii brodes adigaagii baa waliba waxa la doonayaa in madaxa ay isagii baa jaana siinaysa adigoo ah kii brodes diiba ayaad iyagii jaana siinaysa salleed okay maxay ku dheerin anoo walaa saan kaga qayliyaa idinkuna soo taageer dhammaantiin halka ku dambaysaana waan arki doonaa weligiinba xanuunka meelaha qura dhinta iyo qabyaaladiina iyo qudhunkiina iyo cuqdadiina iyo soomaali diidkiina iyo nacaybka iyo gaajada iyo tahriibta iyo baaba iyo balanbalka ku jira halkaa ku cadaama inta kuwaas idin hortaagay inaad u haysataan balaayabeereed walaahidiina ka baxin kama bixi doontaan walaalayaal waxaan xog idin ka siin doonaa haddaba ninkaa soo hadal qaaday ee uu geela aram ilaa aniga fariidada inaan idin sheegay kuwaas oo dhamma noogu fariisan oo noogu geysisan waliba iyagaa maca burca ka yimi iyo meelaha anigu burcaba kamaan iman meel kalaan ka yimi hadda waa kuwii tuulooyinka ka yimaadeenoo burcaana markay joogi jireen booyada ay dabada qabsan jireen mancaad laguma darin idaamay soo marin waa kuwan xaalata idin sheegay idinku lahaa markay kaadidu qabato iyadoo mancaamada macalinku soo horfadhiya bay iska bixi jireen kaadhigii baa laga iibsanaya oo isa kaa tegi jireen anaga waxaan la baray waqtigeegii ma soo kaacaaba ceebeed saasaan odhan jirin qofkii garanaya horaan baa garanaya dee saasa wax u dhigan jirma jirtay waan soo kaacaya macalinkuna sa odhan jir markaana sidaan ama ilaa usaan ugu dhaa macalinkuna ma naan bixi jirin noocaasan dee halkaas kaasana ninkan la yidhaahdo hadaba geelaarab oo maxaad bal waan idin sheegayaa geelaarab shirkadan ninkan soo hadal qaaday waxaa la yidhaahdaa SBI waa shirkad Coca-Cola iyo waxyaabo noocaas ah ay sameysaan shir buu ku leeyahay waa run waxaan maragga furayaa kana waa runtii ana maragga aan furayaa waxaan maragga u furayaa in maalmo dhowto looga yeedhiyay inay geelaar waana arabo de arabka magacyaabi waa saaku qaatay Djibouti ba looga yeedhiyay shaqarku kuba kan waha geela arab marka shirkadan SBI oo Coca-Cola waxay ku magacaabeen bay hargeysay meelaha ay keenta dabcan marka shirkada Allahu musta'an waxa shir kule khadraxid noo xawiyan waa marwada sharaf bay mudan tahay waa marwada laakiin madaxweynaha Ismaaciil Umar Geele madaxweynaha ugu dacwoonay madaxweyne anagu waxaan dhalinyaradii hadaan anagu cabsanaahay
abyaashooda sinan tahay in xitaa yaan waxbana la siin abayalka reer miyiga iska noqday markii dambe waa iska bedayay markii qoran qaraarkoodii wuxuu di arkay waan kuna dhaawacmay edid wani hame dhootin sheega walaahi baruu ku dhaawacmay abay waxana u diiday waan anagu siyaad barre waabayna waalibi gaadin buur siyaad barro nidaam la isku haystaan moodiin laakiin reerku ha goo halka qabiil ha noqdan abay uu ka soo horjeest ana 2012 ku dhintay abahay allah u naxariisto shan firdowsa geeyo isaga saxsana waani wada garanayaa reer baruu odan abay cabdeedan baa loon jiray professional baa military ila ingiriis la soo shaqeeyay saraakiish baa SNMT walaal intuu galab ku dagaalamay boo adana markii gobolada waqooyi leeyimi was kaga baxay beledig meel la raahdo buu dego halkaas u bax kala ku sameeyay wuxuu raaraa boo waxani ma aha wixii lagu dagaalamay ma aha looma dagaalamayn in de qabiil baa meel noqonaya cadaalad darro iyaga baa cadaalad darro sameeyay buu raabayo anad kiiban mabdi abahay ma aaminsanahay waan runtii iyaga cadaalad darro sameeyay waay maalin kasta buu hadlay dadku laayaan laas aanad bay ku leenayaan gudihii bay dadkii gaajo iyo silic badeen iyagii baa taajirin noqday iyagii baa tuug noqday ummadiina waxay odhanayaan Soomaaliland first ciyaal xitaa qaar bay waran waxaan Soomaaliland first war dunida wax leh dalba first imika weligin su'aal baan weydiinayaa dadka maray ku nool miyaad maqasheen wax la yiraahdo American first ilaa walaal dadkan aan wax aqligooda goorta furmay garan maayeen demee jirto the people first baan maqashan lahayn rightka dadka leh dalku ma laha dalku waa xuduudaha iyo dhulkaas oo dowlad ilaashta laakiin kow waxa xuquuqda la dadka waxay koranayaan Soomaaliland first no the people is first way war dadka caafimaad ma la siiyo wax barashada wax ma loo qabto shaqaabuur ma loo sameeyo tahriibtii ma laga baaji markaas la raad marka waa ciyaal iska deedeysano ha waalane deeyaga u taala wa first taas iska dhigeen mud war France first pension xitaa ku ina UK ku nool miyad maqashan hadan been sheegay daraa saygu soo qordon miyad maqashan waxa UK first oo first macnaheedu yahay the one oo kale dema maqleysan wa qof illiterate ma aha warnaa macalinta ilitada dumi jirebe anigu ma boodanayo boo jahilina soo ka raago oo marba maanta qabyaalaysan noqday musabbixi taageere ninki dhamaaye international reporter ka aha ee international broadcastiga waa wiil ka soo hadlay BBC da iyo Al Jazeera ka soo hadlay baashan qabyaalada taas ka qadmoone waa inta walaalayaal qabiilkuna waa qurun Alla Raxmaanka ha naga daweeyo raago oo mar hadda wax weeyeen waa codki ninka dhageysanaysan iyo qorshe loo degayay ilaa anigu walaal qabiilka ma soo hadal qaadinay qorshaha loo degayay nimanka raxis la yiraahdo Arab Samaron oo la arkay inay dhabarka u sii jeediyeen musabbixii oo maanta aanu waa fast ma aha walaal waa fast oo malaa'idku first badka qaar ugu dhawaaqaan laakiin anuu aartaa inta badan kuma dhawaaqo waa fast okay then waxa la arkay inaan maanta loo sii jeedin waa tan lacagta lagu soo dadalayo kaarkan laga iibsanaya yaa kor loo iibsanaya cid kor loo iibsana waa nidi sheegaya oo dadkan dad baa si waalay saldanadii dhaqanka meesha ay ka baxeen Soomaali wixii dhaqanka loo oran jiray berigii hore Soomaali dhaqan bay lahayn jirtay ninka suldaanka gaadhi loo miibin jirin gurina loo miibin jirin heerkooda xoolo urun jiray ama geelba urun jiray dabadeed in isku filan buu ahaa laakiin maanta meedarta suldaan siyaasiyaba suldaanka iyo dhaqankii baba siyaasi noqdayba dabadeed iyaga lacagta la siinaya iyaga bi heerka dhanbi iyaga bi yibsanayba wariya waxa la oranayaa lacagtaas ka qaata noogu soo shuba codka halkan waxa soo iska dhamaatay ma soo caanaysaa or Soomaali lahayd tii hadduweeye dhaqankiina weynaga baaba suugaanta xitaa way naga baabaad oo berigii hore ummada Soomaaliyeed suugaan bii suu gudbin jirtay dadan marku nin gabiya uu gabiyo ee suugaanta la dhigisto dadku waxa way ka dhidhi jiray waxa uu diidii raado waxaas ma geyno waxa laakiin maanta baa du gabiya kasta halaba cidiba dhigisnay Soomaadii Soomaaliyeed waxa ku dhacay diminish wax leh oo de baaba waa ku ayuu gurbaa jooga ee ku nool ummad kala nooca oo kala diina oo kala kalara oo kala reysa hadana wali qabiya dabada haysta kan arki maayo Walimka tusalahaan oo Faransiis baan ku noolay, Carab baa degan, Midow baa degan, Faransiisnimada ka dhaxaysa, Chinese baa degan, waxa degan nimanka cadaanka. Waxay wada garteen inay dal wada sameystaan. Waa iska daa qabiile waa kala sinji. Waa kala diin Jewish baa jooga. Christian halkaasano iskuul mooda tagnaa, qaar Jewish ka aaminsan, qaar aaminsan Christianka, anigoo Muslima. No, waxay ku oranayaan danta guud ee caamkaaba hadee dowladnimada naga dhaxaysa iyo Faransiisnimadaas guud iyo halka guud maxay naga qabiil baasna marka umada Ilaahay deeyaa soo hadayo walaal ma garan ninki geel Arab aan sheegay geel Arab shirkadaasu sheer kula kibigiisa waxa la saarayba isagana been baba la saaray khadra hayd baan saaray waa taa loo ogolisi odayaal Arab u diray waa loo gacan saaray qaar kale isaga kala u diray waa loo gacan saaray aakhirkii ugaaska Ciise soo dhimiyaran inta lagu haystana 15 ka milyan bixiyo waxaad siisaa musabbix waa taa Soomaali walaal taa qabiilad badalaysa shirkadana waan idin sheegay wax leedahay SPI Coca-Cola ay wax si sameysa maskaxda ku haysta maanta waxaan kala wa hanbaliyanaya
degmada maxamuud haybe iyo dadka ku nool degmada maxamuud haybe waa qayb hargeysa ka mid ah hargeysa waa afar degmo oo degmada maxamuud haybe afarta degmo ee hargeysa mid ka mid ah weeyaan way ku mudaharaadeen musabbiix iyo waxa laakiin 16 iyo 17 November ummada Soomaaliyeed dadka Soomaalida way isku dan siyaasad dulyun bayna kala dilayeen ummada way isku dan isku wada mid baynay bulshada aynu ugu duceyno dhagar qabayaasha wali dheefta raba oo Ilaahay wax wanaagsan inta Soomaali tabaan way soo imanaysaa insha Allah ta'ala aynu tubaqle waa walaalon ku hadlaa Francis sadde ma Francis aanu Soomaali waan kala hadlayaa Francis kana waan ku hadlaa Carabidan waan qana haddii doonayso sadde luqadaan garanay English toon ku hadlaa waan maasanta walaal ma de hadda qarba moodana faanaya ma la waxnu caasa Carabidan tan Muhammad iyo Qur'aanka aanu yaraan baan ku soo bartayba ila naxweeyda wixiidaba way garanayaan ko deexay sidii burco walaalkii sidii daba de ahaaba gabi sabab naxweey loo dhinjiriba kramasan ku soo baran iyadoo dadkan miibi kuma qaran marka anagu aan eedheer barac ka qaxnaan xagaadna Carabidan markii dadan si baran English tan de waanaga kuwaanu turjumi jiray soo caayay way ka warramay adisabay markii ka dhoofayaan safaaradaha ugu turjumi jiray ila Soomaadow waleeyni soo kuna wani ki wasnaan u simi maca ka xishan maayan marka walaalayaal dhamaan timba meela joogtaan guliyo gobnimo waan salaamayaa wa gentleman guleysta rag iyo dumarba aad iyo aad baan salaamayaa wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.